warahmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa walaalayaalow annagu bulshadeenii baa tihiin, shacabkeenii baa tihiin, dadka aan annagu aanu ku faanaa tihiin. Waxaan maanta aan idinkugu soo gala live-ka waa sheenooyinka hore waa ka duwan tahay. Arrimihii hore waa ka duwan yihiin arrintan hadda maanta live aan u soo galo walaalayaalow. Marka Cabdiqadir Xasan, haddaad soo direyso walaal macaan, waxa weeye waa ku soo dhaweyneynaa hadday daacadi kaa tahay, kolley kolley waana mahadsan tahay fikirkaaga quruxda badan. Amir Geer Geyre, Amir Geyre boqorka waa ku salaamayaa qaaliyow, soo dhawow adigane Sultan, soo dhawow soo dhawow. Walaalayaalow, waxaa jirto in fanaanadiinii walaashiin ya oo in muddaba xanuunsaneed laakiin xanuunkeedaana banaanka loo soo saarin waa Aamina Cabdullaahi Cumar Aamina Dhool baa xanuunsan. Fadlan dhageynaya amaahiya, fadlan waxa weeye caafimaadka lama wada caafimaad qabayo. Waxaan maalinba qof bay soo qabsanaysaa bahasha, wuxuu waa Titanic, alla ilaahi waa Titanic. Maalin walbaba qof bay sugaysaayo qof hibe loo siiyey miyaa jira walaalayaalo? Xanuunka qof miyaa hibe loo siiyey? Xanuunka qof hibe looma siin. Xanuunkan wuu socdaa. Sidaad noola ooynaysaan oo aan u jeedo ooyinta oo aad soo qaadateen, waxaan rabaa saas inaana wax aad noola qabataan. Maanta waxaan idinkaga baahannahay caawimaad. Maanta waxaan idinkaga baahannahay bulsho weynta Soomaaliyeed, Soomaali Maxamed oo dhan, bulsho weynto idil Soomaali magaca sheegto, maanta caawimaadan idinkaga baahannahay. Maanta caawimaadan idinkaga baahannahay. Caawimaadna waa idinkaga baahannahay, ducana waa idinkaga baahannahay, in aad u qaylo dhaamisaanna waa u baahannahay. Intaba waxa weeye waa caawimaad. Seed tahay ma fiican tahay qofka kusoo dhaho waa caawimaad. Sax ma saqalad walaalayaalow? Salaamu calaykum qofkii kusoo yiraahdo waa caawimaad, intaasu waa sad. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, Aamina Dhool way xanuunsan tahay. Walaalayaalow, Aamina Dhool way xanuunsan tahay. Ha xanuunsanaatee xanuunkeeda hadda unbaan banaanka usoo saarnay. Aamina Dhool lix sano warniyow, ha isoo wicin, waad ujeedaa inaan ku jiro life. Qofkan muxuu ahaa? Ha isoo wicin, life baan ku jiraa, waa ujeedaaye. Facebook baad iga soo wacaysaaye madad. Dadkan anigu waxaan ka yaabay oo madaxa ku kala jabinaya adigoo islaanka la hadlayo. Marka waxaan Aamino lix sano ayaa kili hal kiliya ku dhalata Aamino. Dabcan sidaad u aragteen in laga wada hadlay, Aamino halkii kili ay ku dhalatay baa ka fariisatay. Walaalayaalow dhegeynaya amaahiya, fadlan, lix sano Aamino Dhool kilida laga dhaqayay. Lix sano tii fariisato halkii xabba ay ku dhalatay baa fariisatay oo laga dhaqayay. Lix sano intay idin qoslaysay, intay wax idin jilaysay, intay idin heesaysay, gabadhaasi waxa weeye wallaahi, wallaahi inaan been ku sheegin oo billaahi inaan been ku sheegin, iyadoo markaasi lasoo dhaqay lix saaxiibnimo, iyadoo odageeda uu kaxeynayo bay albaabka naga soo geli jirtay. Markaasaan wax jeli jirnay. Lix saaxiibnimo, shan saaxiibnimo, iyadoo weli suntii ku saaqsan tahay oo lasoo nadiifiyey. Wallaahi lacadiim, idinkana waa iska fiirsanaysaan, waxa weeye waa qoslaysaan, waxba ilaan ma ogdiin, waxba kama ogdiin idinka, waxba kama ogdiin idinka qosolkeeda, farxadeeda. I know idinkoo dhan waa wada jeceshihiin Aamina Dhool, heeseheeda. Marka adduunkan inta la nool yahay ayaa wax la istaraa. Sax ma saqalad walaalayaalow? Qofka mar walba kuuma baahna, waa markuu kuu baahan yahay, markuu dhiban yahay. Markaasina waxa wanaagsan qofka walaalka ah inaadan u fiirin shisheeye waaye,
inaadan u fiirin qabiil weeye, inaadan u fiirin cadow weeye, inaadan u fiirin qof xun weeye, inaadan u fiirin qof oo saas waxaasoo dhan inaadan fiirin baa loo baahan yahay. Ilaahay dartiis aad qofkaasi aad ku caawisay islaanimo. Ma waysan ahayn walaalayaalow? Ma waysan ahayn walaalayaw? Ilaahay idinku dhaariya taa miyaysan ahayn? Aamina dhool lix sano kilida markii laga dhaqayay oo intaa ay wax idiin jilaysay waxaa u sii dheer 2001 aamina dhool beerkaa laga bedelay. Bal hadalkayga dhegaysta gabadhaasi, ilaahay bal sidii uu ilaahay uu ka dhigay ay ku faraxsaneyd, saa ilaahay lama dagaali kartide yaa, oo ay ku faraxsaneyd ay wax idinkugu qabanaysay, ilaahay baan idinku dhaariyay. Maanta ilaahay wuxuu qadiray 2001 beerkii laga bedelay inuu maanta uu ku jiro kili, hal keliyay ku dhalatay inay ka fariisato keliyihii laga dhaqayay 6 sano in laga dhaqayay aamina dhool. Maantana ay taagan tahay wadna xanuun, wadna xanuun iska caadina maaha sheenada, wadna xanuun caadi kama wado. Wadnaha xidid ku jiro ayaa afka waxaa ka fariisanaya xinjir. Wallaahi maalin dhaweyta waa wacay, ma aanan ogeyn aniga ilaa iyo waxay xanuunsaneed almost adiga sidaan horan uga soo laabtay vacationkii fasaxii way xanuunsaneed, aniga ma aanan ismaqlin. Adigu 10 maalmood way xanuunsaneed umalaynaya, mise adigu meelahaas ilaahay amarkii way isoo wacday, xataa aniga ma wicin, way isoo wacday. Waxay tiri Laki see tahay ma fiican tahay gabadhiyo, dee codkeedaba aanan fahmaynba, ilan wadnihii kama hadli karto, xinjirtii baa fadhiso, hadday fariisataa hadal xataa ma hadli karta aamina dhool, neefti ma soo baxaysa aamina dhool. Ilaaha idinku dhaariyay, ilaaha idinku dhaariyay, ma waysan mudnayn walaashiin. Soomaalinimo, islaanimo, ka fanaan ahaan idinku unbaan dad idiin nahay oo aan anagu aan wax kasta idiin sameynaaye. 500 lacagna kuma qaadata maskiinta intaas ee wax idiin sameynaysa, idiin qoslisa, idinka qoslisiinaysay. Walaalayaalow, ma waysan mudnayn in maanta in aan caawino wax laysugu daro. Maanta kelidaas iyo wadnahaasi operation looga sameeyo, kelidana hal keli loo gado, ee walba hal keliya ku dhalatay. Walaalayaalow, wax walba samayn karnaa. Walaalayaalow, wax walba samayn karnaa. Walaalayaalow, haddii qofkiiba maanta inta qurbahan soo joogto, qofkiiba ilaah baan ku dhaartay warheedhe, ceeb maaha. Qof kasta wuxuu heli karo, hadday noqoto 20, hadday noqoto 1B, hadday noqoto 100, hadday noqoto 100, hadday noqoto 1000, hadday noqoto 10,000, qof kastaba wuxuu awoodi karo. Maalinti qiyaamo ayuu helayaa. Waa qof hooyo ah. Waa ogtiin caruurta ay dhasho waa agoon. Ilaahay kama dhigo rajo inay ku darsadaan. Ilaahan ka baryana, ilaahay inuusan ka dhigin. Ilaahu aamiin dhaha. Ee walaalayaalow, walaalayaalow, berri markay dhimato Soomaali waxaan naqaanaa in la ooyo. Alla gabar fiican bay ahayd, alla saas bay ahayd, inaan dhahnaa naqaanaa. Walaalayaalow, haddaan caawino. Walaalayaalow, haddaan caawino. Ilaahay ha caafiyo, ilaahay ha caafiyo, ilaahay ha caafiyo, insha allah khayr. Laakiin wax waa la isku sheegaa, wax waa la isfahansiyaa. Aamina dhool maantay caawimaad u baahan tahay, been idiima sheegaayo. Aamina dhool maantay caawimaad u baahan tahay, aamina dhool maantay caawimaad u baahan tahay. Walaalayaalow, aan caawino. Walaalayaalow, waa idin baryayaa. Walaalayaalow, u istaaga gabadha. Walaalayaalow, dowlad iyo meel kasta ha loo galo, qofkii yaqaano. Walaalayaalow, walaalayaalow, qofkii waxaysta maanta aakhiru helayaa. Waa gabar maskiin ah, waa gabar owlaad iska korsanayso, waa gabar ilma agoon ah iska haysato, waa dareemi kartaan. Walaalayaalow, gabadhaasaan caawino. Ilaaha idinku dheeriya, gabadhaasaan caawino. Qof walbaba waa kasa akoonkeeda aamina dhool, iyadaa leh akoonkaasi aamina dhool, akoonkaasa iyadaa leh, taleefoonkaas meesha aan kusoo qoray iyadaa leh. Walaalayaalow, waca. Intaad wacdaan
حتى عدين إني أجد الطهي دقيستة سو ما ندري وين دريمي كنا قف قصة وحوي إن إن إني يدا إسم أهم بحتى أن إسكوك فلنا محيي لي ضد لجو قرابة وابتين صح لكن مركن لمبر كذي من ماشي دين كوكس قري لمبر كذا كوع ولا لي علو ولا لي لمبر كذا كوع أو ولا لو لمبر كاس كوع إيدو يو لمبر كاس كوع أديرو لمبر كاس كوع وو لمبر كاس كوع أبايو كوع أو أنت والد كأنو نهي لمبر كاسي أمين دور هلا كوع أو قف كستوحي وأودي كرو لبداسي أو محن كره ذا أو أكون أيضاله هكا بقيل وح أودي كرتيد وح أودي كرتيد هكا بقيل وأدين بريا يا ولي جاي ماشان انتان ادين سوفريستي قف عاوية مانا مانا ادين لهن عنيقا مانا تنو حا اقوك اللي في ادبانو لحنون صنايا هدان كا قادي كروا كا قادي لالا كما قادي كروا اله با كا قادي كروا لكن اله بان اوبريا اله با اقصر ريا مانا ما اها انان انتان اسا سو ادين كي اسكين تو سو او ان اله يا اوبريو ان ان محانكو راه دا او اساسا سا انان رهو ما اها لكن الهي انديب لي والله بالله قدان اغا الهي قدهن أقد دعية آمين الله ومسكين وفرحان وضاعت ولا ريال وانا عاونا امين الدول فضلا وعودي كرتين ايه لي هذا مرة بإنان نيدينا أنك إيه مرة لكن مهم كوحيتها ولا ليه لو أمين دولان عاون فضلا وقبر مسلمة وقبر صوماليات هدها طلقوا عاون لهذين هدها فانسكوا عاون لهذين هذي إسلامي ما أتقع عاون لهذين وقبر ما أنت هوستي نتالو أو عاومات إذا كباه فضلا وأذن بريا يا I'm going to go to the phone. سيد دك دك أهولي واخدو أقو طلق على إلهي صح ما سقلت لكن وحايدين كعد صنايا صوماليي انتا قبيل اسكو في عليسان أنا اسعاونو يا قبيالد انتا اسكو في عليانو أنا اسعاونو قفك كلا حنون صنايا اسعاونو داد بضان وادريمي كرا أو رهايان محال لوغو برورانا يا آمين الدول كاليغيد داد كلا حانو سنة
wixii xanuunsan baa wada baroodanayna waysan ahayn oo qof islaan ah Aamina Dhool waxa weeye waa fanaanad ha ahaatee fanaanka hanti meel ma dhigto hantidiisa waa shacabka sax mise qalad hantidiisa shacabka waaye marka walaalayaalo waa idin baryayaa hadda waa ka baxaya aniga waa dareemi karaa xanuunka inaa ila dareemaysid laakiin walaasha oo maanta aad caawiso oo waxa awoodi kartid haba yaraatee aad ku caawiso aadna sadaqay kuu tahay farxadna way kuu tahay annagana farxad bay noo tahay walaalayaalo nala caawi waa idin baryayna Aamina Dhool still maanta waa nooshahay waxay u baahan tahayna waa wax soomaali maanta waxay rabaan inay qaban karaan maanta soomaali haddii aan isku duubannahay waa idin baryayaa Aamina Dhool ha la caawiyo xaawa kiin soo dhawaa abaayo dhib ma laha waa isoo wacday waa kuu jeeday waa kugu dumiyey dhib ma laha xaawa kiin soo dhawaa walaalayaalo walaalayaalo inti hadal waa idin dhahay duu hadal wax taraayo fadlan waa idin baryaynaa waxaa rabtiin annaga waa naga codsataan waana idin sameynaa waa ogtihiin hadday shaarac noqoto hadday noqoto in oo text message aad noogu soo dirtaan waxaa jeceshiin waa idin sameynaa ka fanaan ahaan laakiin walaalayaalo idinkana codsiga ina noo aqbalo oo na caawiya walaalayaalo na caawiya walaalayaalo Aamina Dhool way xanuunsantaa caawiya soomaali oo idil xataa ma dhahayo dhowr qof baa halkii u gadi kara Aamina Dhool halkii waxba ma idinku qaadanayso intaasna waa samayn karnaa haddii aan ugu talagalno waa idin baryayaa weligay wax ma idinka baryan ilaahay dartiisa idin baryayaa ilaahay dartiisa idinkana noo caawiya oo Aamina Dhool hana la garab galo telefoonkeeda waa kaasaa akoonkeeda waa kaasaa hubso ina ayada ay tahay wac guusha sadii aad nala gaartaan weligeen abaalkaas waa idin haynaynaa fadlan.